calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeenimada calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar gombeelka furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimada jumca soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo baaq degdeg ah soo saaray isla markaasina arin xasaasi ah ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheikh Ahmed ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa soo saaray baaq degdeg ah oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee gobolka Gedo iyo gobolada dalka cudurka caabuqa 19 iyo dhibaatooyinka ka dhashay arrimahaas oo idil fariinta Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa ku socota ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda xukuumadda ee ay khuseyso xaaladani waxayna fariintiisa u qorneyd sida tan ugu horreyntii waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan xukuumadda xilgaarsiinta saaxiibada Soomaaliyeed ee caalamka iyo hay'adaha samafalka inay kaalmo degdeg ah la gaaraan masiibada bini'aadnimo ee ka jirta gobolka Gedo ee Jubbaland iyo guud ahaan gobolada kale ee dalka ee laga soo sheegayo masiibooyinka dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin biyo la'aanta abaaro iyo caabuqa 19 ayaa dhibaato xooggan ku haya bulshadeena Soomaaliyeed sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada Soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan gurmadka kaalin muuqatana ay ku yeeshaan keenista dalka ee talaalka caabuqa 19 maadaama awoodda dowladdu ay kooban tahay ugu dambeyntii waxaa ugu baaqaynaa ayuu yiri wasaaradaha ay khuseyso ee xukuumadda inay ganacsatada u fududeeyaan sidii ay dalka u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortagi karo cudurka caabuqa 19 sida tallaalka iyo adeegyada kala duwan ee loo kaashan karo la tacaalida xanuunka caabuqa 19 sidoo kale waxa uu yiri dadka abaaraha ba'an haya waa in gargaar degdeg la siiyaa ayuu yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo qoraal xasaasi ah u diray ururka jaamacadda carabta madaxweynaha waqtigiisa dhamaada maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa qoraal u diray ururka jaamacadda carabta kaas oo kaga dalbanayo taageero hor leh oo xilligan la siiyo soomaaliya dhambaalka loo dhiibay wasiir dowlaha madaxtooyada xasan macalin khaliif ayaa gaarsiiyey xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta axmed abu qayd isaga oo kulan gaar ahay la qaatay kaas oo ay ugu wada hadleen xaaladda guud ee soomaaliya ugu horreyntii wasiir dowlaha ayaa u gudbiyay ururka jaamacadda carabta fariinta uu ka siday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee ku aadan in la kordhiyo taageerada dhinacyada kala duwan leh ee la siiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maadaama xilli adag lagu jiro sidoo kale qoraalka madaxweynaha ayaa waxaa lagu xusay sida uu ugu kalsoon yahay inay sii socon doonto taageeradaasi oo muhiim u ah shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta oo kulanka ka hadlay ayaa isna ballan qaaday inay fulin doonaan dalabka kaga yimid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday isla markaasina ay garab istaagayaan shacabka Soomaaliyeed oo wajahaya daruufo adag waxaa kale uu xaqiijiyey in jaamacadda carabta ay si buuxda uga go'an tahay inay sii wado taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan dhinacyada ammaanka deganaanshaha dib u soo nooleynta dhaqaalaha iyo juhdiga dadaalka Soomaaliya loogu cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka fariinta madaxweyne farmaajo ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah isla markaasina ay Soomaaliya wajahayso xaalad ka dhalatay muranka doorashooyinka isla markaasina aan weli lagu heshiinin dhinaca kale Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis ku kacaya $1.4 bilyan dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis deyn cafin ahi oo daba socda go'aankii wadamada Baariis Club ee Soomaaliya looga cafiyey $1.4 bilyan sanadkii tagay 2020-ka wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa Soomaaliya u saxiixay heshiiska waxaana uu sheegay in muddo ahi ay ka soo shaqaynayeen qorshahan isla markaasina uu hirgelay wasiir Beyle ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda Italiya u jooga Soomaaliya mudane Alberto oo si gaar ah ugu la shaqeeyay saxiixa maanta ay dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga u kala saxiixdeen dhawaan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ay heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin doolar ay kala saxiixdaan qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan wadamada Baariis Club ayaa lagu yiri warbixinta fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah sir laga helay kulankii maanta Cabdi Xaanshi Axmed Madobe yeesheen isla markaasina arrimo badan ay ka wada hadleen sidoo kale dowladda Turkiga ayaa farmaajo ama fila Soomaaliya kaga digtay in ciidamada gorgor u adeegsadaan arrimaha siyaasadda iyo shacabka lagu caburiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta kulan la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaanshi Cabdullaahi
madaxweynaha Jubbaland wuxuu tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waday dadaalo la xiriira arrimaha doorashooyinka isagoo kulamo la qaatay dhinacyada ay khusayso taas oo gogol xaar u ah shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Muqdisho gaar ahaan xerada Xalane isla markaasina inta badan waxa uu la kulmayay dadka ka soo horjeedo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo Axmed Madobe ayaa u sheegay Cabdi Xaashi Cabdullaahi inuu yahay nabadoon isla markaasina mudan yahay in talada dalka wax laga weydiiyo isla markaasina uu mudan yahay in shir kasta oo aayaha ummadda Soomaalida looga tashanayo dhaxda ka fadhiyo dhowr jeer oo hore Cabdi Xaashi waxa uu madaxweyne farmaajo ku eedeeyey inuu ku xadgudbay dastuurka dalka u yaala isla markaasina uu yahay nin iskaga falaadaya dastuurka ama wixii Soomaaliya uu ka heshiisay isla markaasina uusan ahayn madaxweynaha sharci ilaaliya si kastaba ha ahaatee Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo Axmed Madobe ayaa ku heshiiyey sidii shirkaasi u dhici lahaa isla markaasina waxyaabaha uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ku dhagan yahay loogu fujin lahaa sidaasina ay ku guuleysan lahaayeen muhiimadda ugu weyn Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa ah shirka Xalane inuu asigana ka qayb galo maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed madaxna u yahay aqalka sare ee federaalka Soomaaliya dhinaca kale dowladda Turkiga oo farmaajo kala hadashay siyaasadu adeegsiga ciidamada gorgor kadib markii ciidamada cusub la keenay kuwii horena loo adeegsaday shacab lagu xasuuqay magaalada Muqdisho waxaa maalmo ka hor soo gaaray cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano gorgor waana cutubka 15-aad ee tababarka ku soo qaatay waddanka Turkiga warar aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay farmaajo oo muddo xileedkiisii dhammaaday inaan siyaasad loo adeegsan ciidamada gorgor iyo harmacad sida ay horay u sameeyeen Mareykanka oo diiday in ciidamada danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacay Muqdisho sargaal magaciisa la qariyay ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Washington Post in Mareykanka ay ku gacan seereen codsi uga yimid madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo kaas oo uu ku dalbaday inuu Muqdisho ku soo daabulo danab waxaana taa beddelkeeda caasimada la keenay gorgor iyo harmacad oo shacab dibadbaxayaal dhigayay halkaas ku xasuuqeen macadda haddii farmaajo yeeli doono codsiga Turkiga waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahan isku dhawaayeen madaxweynaha waqtigu ka dhacay iyada oo ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed imaatinka ciidamadani waxay ku soo aadiyaan xilli mucaaradka ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka waxayna madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ku eedeeyeen inuu si baalmarsan sharciga u isticmaalayo ciidanka iyadoo laga tusaale qaadanayo wixii dhacay 19-kii Febraayo ciidanka gorgor iyo kuwa harmacad waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsan Turkiga oo ku tababara gudaha dalka iyo bannaankaba waxaana la diyaariyey ciidan xoogan oo awood u leh inay sugaan ammaanka caasimadda si kastaba walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda Turkiga tababartay maadaama aan loo adeegsanaynin dano qaran ee shakhsiyaadka ay hoggaanka u hayaan waxaana muuqanaysa inay taas tahay ku tumasho dhanka dastuurka ah iyo sharciga ahi siday leeyihiin dadka siyaasadda u dhunduleela ciidamada waxay mas-uul ka yihiin nabadgelyada waana inay ka dhex baxaan siyaasadda ayay ku taliyeen dadka ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday farmaajo kaas oo muddo bil ahi si sharci darro ahi ku joogo aqalka looga taliyo dalka ugu dambeyntii dhaqanka farmaajo ee soo shaac baxday markii uu muddo xileedkiisii dhammaaday waxaa dib u dhac u arka mucaaradka iyadoo la filanayo adeegsiga ciidamada iyo xaq dhowr la'aanta dastuurka maadaama uusan weli ogolaan inuu yahay xukuumad xilgaarsiin ahi si kastaba ha ahaatee dowladda Turkiga ayaa iminka farmaajo sheegtay inuusan u adeegsanin ciidamadaasi caburinta shacabka iyo dadka ka soo horjeeda inay xabadeeyaan isla markaasina meeshii loogu talagalay ciidamadaasi u adeegsado dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid